mashruucani oo ah mid maanta la daahfuray ayaa waxa lagu maalgelinayaa dhalinyarada jaamacadaha ka baxday ee magaalada Berbera si ay ganacsiyo u gaara uga samaystaan. Waxana mashruucani soo diyaarisay maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyadoo kaashanaysa ururka dowladaha hoose ee Soomaaliland ee Algasal. Waxana ka soo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan oo ka mid ah kuwa jaamacadaha ka baxay iyo kuwa hadda dhigta mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee magaalada Berbera, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose ee degmada Berbera oo isagu faahfaahin ka bixiyay mashruucani. Maanta markaa waxaan markii labaad si rasmi ah u daahfuri doonaa mashruucii labaad oo khuseeya dhalinyarada magaalada Berbera, si gaar ah dhalinyaradaha jaamacadaha ka qalinjabiyay jaamacadaha magaalada Berbera ku yaalla. Sirta weyn ee ugu muhiimsan ee ku jirta waxa weeye dhalinyarada reer Berbera ee waqtiga adag iyo xagaaga u samray magaaladooda Berbera, islamarkaana ku shaqaysanayay duruufo kala duwan, inay jaanisada ugu horreysa iyagu helaan mashruucan waa tijaabo. Hadduu inoo guulaysto, mashaariic badan baa daba socota haddii alla ka dhigo. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha dowliga ah iyo kuwa madaxa bannaan ee magaalada Berbera oo iyaguna soo dhaweeyay mashruucaasi. Dad wax shaqaaleysiya oo ay samaystaan loo shaqeeyaal, runtii businesskuna wuu ka baraka badan yahay. Qofka shaqaalaha ah ee madaxda dowladda hoose ee mashruucan ku soo kordhisay degmada Berberana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo xogeyaha maamulka dowladda hoose oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay ahmiyadda uu mashruucan u leeyahay dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Shaqada qofu shaqaysana waxaa ka sharaf badan shaqadaadu aad shaqaysato ee weliba adiga lagu sii shaqeeyo. Miisaaniyadda 2020-ka waxaa ku jira lacag $100,000 oo ku salaysan biraha. Waxaan naqaanaa 3 bilood waxbaanu qabanaa, 6 biloodka horena waxbaanu qabanaa, 3 bilood 4 jeer baa loo kala jibiyaa mashaariicda. Sidaa awgeed hawshan hay-adan fenji lacagta yar aynu ka helnay waxaanu garanay inaan barkay soo jebinno lacagtii miisaaniyadda ugu jirtay, dabeelnaa inay bafur uga dhigano sanadka odhan insha allah way socon doontaa, 6 biloodka dambena inta ka badan baa iman doontaa. Taasi waxa weeyaan ujeedadii laga lahaa iyo golaha deegaanku dadkooda se u danaynayaan iyo qorshaha. Marka haddaba maxaynu doonaynaa qodobka saddexaad? Waxaynu doonaynaa ilmihii ay hooyiyo aabo ku soo tabceen ee dugsi hoose dhexe geliyeen, dugsi sare ka saareen, jaamacad ka soo saareen, ee weli taagan, ee laga sugayay abaalkii ee waalidku gashaday, in haddana mar kale chance la siiyo. Xulashadeedu waxay ahayd si gender balance-kana aan u ilaalino, in opportunity-ga ama la sii ama maxay tahay fursadaha la wada siiyo hablaha iyo wiilalka labadaba. Laba kooxood unbaa finalka soo bixi doona oo 5 qof iyo 5 qof ah, oo 2 hablood iyo 2 wiil 3 wiil midiba noqonayso. Xulashadana waxaa loo samayn doonaa si daahfuran oo maartay sidii awalba dowladda hoose lagu yaqaanaya oo aan baqdin iyo shaki midna lahayn. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ka maamul ahaan inay garab taagan yihiin wax kasta oo wax loogu qabanayo shacabka ku dhaqan magaalada Berbera. Maamulka dowladda hoosena waxa uu ku ammaanay mashruucani ay soo qaban qaabiyeen. Dowladda hoose oo si fiican ugu soo dhigtay dhalinyarada kana shaqaysay iyagana golaha deegaanka, dee waa inuu mahad celinaa. Muhiimaddu waxay tahay markaa in aynu sidiisa oo dhalinyaradu ka taxadiraan oo sidiisa u isticmaalaan. Kulli waa la kala xuli doonaa, laakiin cidda ku guuleysata sida uga midho dhaliso ayay ku xidhan tahay. Dhaqaalahana waa la kobciyaa. Dhalinyarada markaa ku guuleysta waxaa loo baahan yahay inay kobciyaan, ilaaliyaan, hareeraha ka taagnaadaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV Berbera.